dowladda soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay banaanbixii iyo isku dhacyadii ka dhacay shalay qaybo ka mid a magaaladani muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweyne farmaajo. warbixintan waxaa faahfaahinaya yuunis duraan cali. xukuumadda soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbaxyadii rabshadaha watay iyo iska horimaadkii daba socday ee shalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir sida yaqshiid, kaaraan iyo cabdicasiis ee looga soo horjeeday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo waqti xireedku u haray uu yahay mid kooban. banaanbaxyadan oo la sheeginayso abaabulin xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay dowladda soomaaliya inay soo abaabuleen dad wax magarata oo al-shabaabkan waxba dhaamin. wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa sheegay in wixii shalay dhacaysan ahayn mudaharaad nabadeed, wixii ka dhashayna mas-uuliyadeeda qaadanayaan dadkii soo abaabulay. waxyaabo waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar, falal aan laga fiirsan oo dad waxmagarada ay xeerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeelaynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan, lagu soo abaabulay dad waxmagarata ah oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaana. mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu ogtahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiiyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. laakiin dad waxmagarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka lasoo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waaye waa ka taxsiyadeynaynaa. lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax bekm lagu horsido lama arag. taasi waa wax ugub nagu ah. wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin isku soo bax lagu soo wargeliyey hay-adaha amniga dalka, taasna ay keentay sida uu sheegay in laga hortago, isagoo sheegay in dadkii dagaalamay aysan al-shabaab waxba dhaamin. wax dhallinyaro ah oo wax badan garan ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay, waxaa nagu cusub waxa waa dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. maxay ka duwan yihiin marka kuwa agagaxisadaha loola dagaalamaya oo ciidanka u taagnaa? maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejiga u xiran yahay? waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas-uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd waxaasoo kale soo abaabulaan. marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in si nabdoon wax loo qabsanayo. gudoomiyaha gobolka cumar filish ayaa sheegay xalay in ciidamadii militariga ahaa isgooska fagax kula dagaalamay ciidamada booliiska ay ahaayeen kuwa kasoo horjeeda go'aankii xiirka dowladda soomaaliya ugu jirtay kenya. dhallinyaro soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajahay aakiyaal wata oo waa banaanbaxaynaa dhahaya maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay, waxay kasoo horjeedaan go'aankii dowladda soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna lagu haysta ee soomaalidii inta kala qayb qaybsan qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go'aanka gaartaa dhibaysa. wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cusmaan dube ayaa isna dignin u diray warbaahinta. sidoo kale sharcigu wuxuu qabanayaa saxaafadda, waxaanu leenahay xeerka saxaafadda. xeerka saxaafadda waxaa ka haaraana oo ka reeban been abuurka iyo barbagandada iyo kutirukuteynta iyo dalaaya abuurka iyo kicinta dadweynaha. marka waxaasoo dhimi waa sharci darro, waana waxaynu dowladnimada ka samaysanay. ma rabno fawdo iyo inay mushkiladii dowladnimadeenna iyo shacabkeenna wanaagsan ay ku timaado. waxaan rabnaa inaan fariin u dirno saxafiyiintu inay qaataan door mas-uuliyadeed oo ay door wadaniyadeed qaataan oo ay amniga iyo wanaagga iyo sabaha iyo nabadda ka shaqeeyaan oo aanay ka shaqeyn fidnada, balaayaabuurka iyo mushkiladda inaanay ka shaqeyn. saxafiga ka shaqeeya fidmada, balaayaabuurka, rabshadda, iskudirka iyo waxaan jirin samaynta de dabca sharcigiiba ka horyimi. dowladda uu hogaamiye madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu eedeynayaa caburinta dadka shacabka ah ee shucuurtooda muujinaya xilli horey shacabka ay muqdisho ugu qabteen afar sano ka hor banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya oo shalay ka hadlay arrintani ayaa ugu baaqay shacabka inay sii wadaan dibadbaxyada nabadeed, ayna musharaxiinta ku soo biiri doonaan banaanbaxyada soo socda. odayaasha dhaqanka gobolka banaadir ayaa dowladda soomaaliya iyo mucaaradka ka dalbaday in xaaladda ay dejiyaan dalkana aysan u horseedin burbur iyo dagaal sokeeye.
warkan waxa faahfaahinaya wariyaha Cabdisattaar Xaaj Cali. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa si kul uga hadlay xisadda siyaasadeed ee ka dhaxalaysan mucaaradkii dawladda oo gaartay meel aad u sareysa. Odayaasha ayaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo musharrixiinta mucaaradka ka dalbaday inay xaaladda dajiyaan xilli shalay Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo dagaalo qasaare geystay oo dhexmaray ciidanka amniga iyo shacab iyo ciidan military ah oo taageersan. Midowga musharrixiinta waa uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Odayaasha ayaa ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in arintan uu soo farageliyo una kala diro gudiga doorashada uu maranku ka jiro una soo magacaabo kuwa heshiis lagu yahay. Nabadon Cabdiraxmaan Dacay oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sidan ka yeenan u sheegay. Madaxweynaha baaqan jeeda haddeerna shibaan uu qaadnay shib ma filinne Farmaajo waxan waxaanu laasaasiyeysi madaxweynuhu waa u jeedaa dalka xabadaha ka dhacda biriga xabad dhacdaana waa xabad dhibaato meeshii faafta keenayso askar waa ku dhimay shacab waa ku dhaawacmay waa gar cafireenaa jirto meeri wax ka dhacay waa iyo maajoogo shib ku afirinay anuu kana afirinay waxaan aan ku leeyahay madaxweynaha ee wasaaraha waxa la maxamed sheekh oo loo dhex wasaareen oo shaanta ala qaywa la soo martay waxayna soo martay 2018 kala qaad keri kala guur koori diriga abdullahi oo madaxweynaha ahaa dadka cagaarana ka dhacay shiba bakaaraha weyn waxa uu noqday meel dadka dhan xaqalka la rido oo cadaan yahay keenay farfuray noqday sharafow ku yeeshay sharafow ku yeeshay waa ku meel gaariyo madaxa hadda u hayda ilaahay waa u haya anuu waa qoray warramo saddex bilood kursi ku noqonay adeer musharaxna min waxa taayay reeg wasaaraha xalaal ugu keenay xalfaag oo shib ma aha shib ma farmaajay nagu galmiyay shib ma u qalmay warran reeg wasaare dadka kala dadari gudiga ma sheegay kutaab qoraalo soo tagmaaho dadka adeegga iyo inna uu keenayo hadii farmaajo ku adkayd adaabey kar gudigaan ku tumaayay oo badal qaadaabey kooda magacaab hata sheekh iyo hata sheekh shariif oo ay yaasheen horan jacleen geeriyay wasaareeshi aan jacleen waxaan leeyahay dalkaan dibba waa soo marteen meelo badan ka soo mootishay garan garan heer iyo bur dheera soo saarteen diriga burka soo saarteen gaar u hideyna hadhinina warkiina hadii la dhageysho waaya waxaan la ka rabaa adduunka inaad halkeen tiin. Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah aqoonyahannada dalka ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dad fikirkooda dhiibanaya ay ciidamada dowladda rasaas ay la dhacaan. Mudaharaadkuna waa wax caadi ah oo waxay sheegaysaa fariinta ay dadku u gudbinayaan dowladda. Marka waxa la yiraahdaa the public is the best church, marka raadiga ugu wanaagsan waxa lagu sheegaa dadka ee xukuma. Marka dadkii maanta mudaharaad iyo waxa ay shacabkaasi waxa weeyaan waxay fariin ku socota filar Soomaaliya markaas ku muujinayeen inaysan la dhacsan sida ay dawladdu ay u maamulayso doorashada iyo sida ay uga falcelisay muddadii xilka ay haysay waajibaadkii ay bulshadu ka sugeysay maxaa la yiraahdaa bulshada Soomaaliyeed. Marka fariimaha dadku ay diraan mid ka mid a weeye mudaharaadku ay xaq u leeyihiin oo ah markaasi wax la yiraahdo personal freedom under the law wax la yiraahdo qofku isagu xaq wuxuu u leeyahay inuu wax diido waxna doorto. Waan ka xumahay dad fikirkooda dhiibanaya oo muujinaya waxa ay diiday iyo waxa ay doonayaan markaasi waxa weeyaan in lagu jawaabo sidaas xabada lala dhaco ee wax mudada dawladda hadda shirka ee uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo markay iimaaneystay oo wax ay calaamo qoyeen baa dadku soo dhaweeyeen markaa way ku qanacsanayd oo dawladdu waa ku qanacsanayd rabitaanka ama hoggaanka dalku waa ku qanacsanaa shacabka ee taageerada iyo maxaa la yiraahdaa ubaxa iyo calaamaha qoyeen ay ku soo dhaweeyeen haddana way wanaagsanaan lahayd hadday fariin u direen ay ku diideen inay ku qancaan maamulka shirka Soomaaliya iyo dawladda. Banaanbixii shalay ka dhacay degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Yaqshid ee lagu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ayaa sababay gelida saddex qof iyo dhaawaca dhowr kale. Murankii ugu xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya waqti xilaadka hay'adaha dawladda ayaa waxaa ka arsan muddo aad u kooban, waxaana arrintaas ay keentay walwal maadaama aysan muuqan wax doorasho oo ka dhacaysa dalka. Khilaafka u dhexeeya mucaaradkii dawladda ayaana cirka isku sii shareeray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa galmudug kala hadlay soo qabashada milishiyadkii dhawaan degmada Balanbal ku dilay saraakiil ka tirsan militaryga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo deegaanada Galmudug ku sugan labadii maalin ee u dambeysay isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa dhusmareeb xalay waxa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug ku xigeenkiisa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug Rooble oo kulanka ka hadlay ayaa Galmudug ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigto maleeshiyaadkii dhawaan degmada Balanbale dilka ugu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray lix halka ay dhaawaceen laba kale ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhawaajiyay in maalmaha soo socda uu tagayo degmooyin ka tirsan Galmudug waxaan rabaa halkan uga tacsiyadeeyo shilkii foosh xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxan laawiyaal ah waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falka arxanka daran sameeyey sharcigana loo marsiiyo insha allah waan ku guuleysanaysiin caabud waaq adaado heraale ilaa gaalkacyo oo aan rabo dhulka ay waxbarasho la'aanta ku jirto ubadkeennuna ay ku dandaraysan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulaad iyo waxbarasho nadiifa ay u helaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xalay gudoomiye shirka golaha wasiirada Galmudug shirka ayaa diirada lagu saaray wada shaqaynta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ee arrimaha amniga dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada wasiir dowladda xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa bixiyay faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan socdaalka Ra'iisul Wasaaraha ee Galmudug kulanka golaha wasiirada ee Galmudug waxay ku soo gudbiyeen baahiyaha ay u qabaan dhanka horumarka wasaarada dhowr ayaa soo jeediyay qorshayaal iyo baahiyaha iyaga hortabinta u leh Ra'iisul wuxuu ballan qaaday in uu ka wax weyn ka qaban doonto xukuumadu inta karaankeeda iyo dadaalna ay ku bixin doonto wuxuu ballan qaaday in hay'adaha ay jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu gudbin doono kalana dabageli doono si wax weyn looga qabto baahiyaha ay qabaan dowlad goboleedka Galmudug Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu sii wadan doonaa kulamadiisa uu kula jiro qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale wuxuu sii wadaa safarro uu ku tagi doono qaybo ka mid ah Galmudug iyo deegaano kale oo ka baxsan magaalada Samareeb aad ayuu maasan yahay kaasi waxa uu ahaa wariyaha farxaan maxamed xuseen codkaasi ayaa warkiisii ugu dambeeyay jarnaal xuduud ayaa sheegay in muddo 15 maalin ah ay ku dhisi doonaan maamul u madax banaan gobolka hiiraan waxana digniin adaga u diray madaxda maamulka hirshabeelle hanad maxamed karaama ayaa warkan faahfaahinaya General Abukar Haji Warsame Xuud hoggaamiyaha jabhada laga aasaasay gobolka Hiiraan taasi oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay dhisi doonaan maamul cusub oo ka madax banaan Hirshabeelle kaasi oo fadhi u noqon doona Hiiraan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo General Xuud oo kulan ku qaatay deegaanka Ceelgaal ayaa ku heshiiyay in 15 cishe ay ku dhisi doonaan maamul ugu magacaabo Hiiraan State General Xuud ayaa sidoo kale digniin u diray madaxda Hirshabeelle ka joogta gobolka Hiiraan Soomaali weyn cid kasta oo reer Hiiraan u dhalatay waa u jeedaan wax maanta halka ka dhacay wax la yareysan kara maaha waa wax aad u weyn oo aad u ballaaran faa'iido u leh reer Hiiraan waxaan leeyahay marka reer Hiiraan markastay joogaan dibad iyo guda waa inay isugu yimaadaan balad weyn muddo 15 cisho gudaheeda waxaan dhisanaynaa Hiiraan State ninowna ha ka maqnaanin ninowna meel kale ha fiirinin ninkii shalayna la ku xudxutay oo Hirshabeelle loo xudxutay kaalay biyo sacbahada looga dhargaayay kaalay biyahan sacbahada aga dherig oo wax dhiso waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ka soo qayb geli karta Hiiraan State oo Soomaali ah ha timaado hanala daawato sidaan wax u dhisayno ee sharciga ah sharcigan wax ku dhisaynaa ciddii damacda inay arrintaas hor istaagtane ma ka waabanayno shaqo adaga ka qaban doonaa hadalka generaalka ayaa yimid xilli wax natiijahaysa ka soo bixin kulmo maalmihii dambe deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne uga socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afra iyo General Xuud
dhowr mar ayaa iskahortaag lagu sameeyey safar uu ku gaari lahaa magaalada beledweyne madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe. dowladda uganda waxa ay walaacay ka bixinaysaa ciidamada mareykanka ee hadda bilaabaya in ay isaga baxaan 15-ka januari sanadka cusub soomaaliya. walwal weyn ayaa ku abuurmay ciidamada midooda afrika ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ka oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada mareykanka ee soomaaliya bisha soo socota. waxa ay rumaysan yihiin in ay fursad cusub ah ay isku soo abaabulaan ay noqon doonto dagaalamayaasha al-shabaab. afhayeenka ciidamada uganda falefia baykawazo ayaa u sheegtay jariidada daily monitor in ka bixitaanka ciidamada mareykanka uu abuuri doono xaalad amni. waa wax laga xumaado in qorshahani uu yahay mid si dhaqsi ah u dhacaya, ayay tiri falefia baykawazo. waxay hadalkeedii ku dartay in ka bixitaanka ciidamada mareykanka ee soomaaliya saameyn ay ku yeelan doonto dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa al-shabaab, balse midooda afrika ciidamada ka jooga soomaaliya ay u dhaqaaqi doonaan in dulduleeladaasi amni ee ku soo furmay in si dhaqsi ah ay u buuxiyaan. falevia baykawaza ayaa u sheegtay daily monitor in wadamada ay ciidamada ka joogaan soomaaliya sida uganda, burundi, ethiopia, jibuuti iyo kenya laga doonayo in ay la yimaadaan buuxinta doorkii ciidamada mareykanka ay baneyeen. falevia baykawaza ayaa waxa ay tiri, gordhow waxaan rajaynaynaa in aan aragno ciidamadan oo u dhaqaaqay sidii ay u buuxin lahaayeen doorkii ciidamada mareykanka soomaaliya ay ku lahaayeen. uganda soomaaliya waxaa ka jooga ciidamada ugu badan ee ka qayb qaadanaya howlgalka amisom. waxay afhayeenku sida hadalkeeda ay ku sii dartay, waxaan weyn doonaa la talintii dhinaca farsamo iyo macluumaadkii sirta ee aan ka heli jirnay ciidamada mareykanka ee xarumaha al-shabaab u adeegsan jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. madaxweynaha xilka kasii degaya ee mareykanka donald trump ayaa go'aan ku gaaray inta uusan aqalka cad ka tegin in ciidamada mareykanka laga saaro soomaaliya, waxaana tallaabadani ay ku soo aadaysaa iyadoo amisom ay u diyaar garoobayso in amniga guud ee soomaaliya ay gacanta ay u geliso ciidamada qaranka soomaaliya si ay u soo gabagabeeyaan howlgalka sannadaha badan qaatay ay soomaaliya ay u joogeen. warka subax ayaad ka dhegaysanaysaan idaacadda kulmiye. wararkii dibadda ayaad gordho maqli doontaan. axsaabta mucaaradka dalka turkiga ayaa waxa iska dhex raadinayaan qofkii bedeli lahaa ama qof xilka madaxtinimo kula tartama madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan. xisbiga la yiraahdo shacabka dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa u sheegay axsaabta kale ee mucaaradka in ay iska soo dhex doortaan qofkii kula tartami lahaa ama bedel u noqon lahaa xukuumadda xisbiga cadaaladda iyo horumarinta iyo xulafadooda. ninka lagu magacaabo hoshiyar arzawai oo isagu ah ku-xigeenka madaxa xisbiga shacabka dimuqraadiga turkiga ee arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradka ay qaadaan tallaabo horumar leh oo lagu doonayo in lagu soo doorto qofkii kula tartami lahaa doorashada soo socota ee dalka turkiga madaxweyne rajab dayib erdogan. waa in heshiis aynu gaarnaa, ayuu yidhi axsaabta mucaaradka, si aan u taageerno shaqsiga soo baxaya ee ka qayb qaadanaya in uu bedel uu noqdo madaxweyne erdogan. mucaaradka ayaa maalmihii dambe waxa ciidan kulul ay u jeedinayeen madaxweynaha turkiga iyo xisbigiisa talada haya, waxaana ay ku eedeenayeen siyaasadda dhinaca dhaqaalaha oo sii leecaysa waddankaasi turkiga, iyo sidoo kale siyaasadda guud ee xiriirka waddamada yurub iyo sidoo kale waddanka mareykanka oo toddobaadadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo cunuqabateen ku soo rega dowladda waddankaasi turkiga oo iyadu la daalaa dhacaysa dhaqaale xumi. madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib erdogan ayaa dhankiisa waxa uu la xiriiray madaxweynaha golaha midooda yurub, waxaana uu u sheegay in uu furi doono beg cusub oo lagu hagaajinayo xiriirka kala dhexeeya turkiga waddamada yurub. waxa uu sidoo kale khadka taleefoonka ay ku wada hadleen uu ku yidhi, waxaan samayn doonaa dadaal weliba oo dib loogu soo celinayo xiriirkii midooda yurub iyo sidoo kale dowladda dalkaasi turkiga. ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda morocco ayaa sheegtay in dowladda morocco ay diidan tahay dalab kaga yimid midooda yurub ka oo ay ugu diyaar garoobayso in ay qaabisho
dadka soo galootiga ee iyagu wadamada Afrika ka tagaya. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay jiraan dad kale oo iyagu ka tagaya wadamada Yurub ee doonaya in ay tagaan dalkaasi Morocco. Wakiilka arrimaha soo galootiga midowga Yurub Eva Johansson ayaa waxa uu shaac u ka qaaday booqashadii uu ku tagay magaalada Rabat ee wadankaasi Morocco bishani in ay doonayaan in dowladda wadankaasi Morocco ay ku soo celiyaan dad badan oo soo galootiya oo meelaha qaar wadamada Yurub dhibaato ku haya. Wasaaradda arrimaha gudaha Morocco ayaa waxa ay sheegtay in dalabkaasi ay diiday Khalid al-Zarwali agaasimaha dhinaca soo galootiga iyo la socodka xuduudaha ayaa waxa uu sheegay in ay hadda Morocco diyaar u ahayn in ay qaado dhibaatooyin dhinaca dadka soo galootiga ah.